waxaa jira maraykanka wiil dhalinyaro oo chief la yidhaahdo chief waa inankii ugu yaraa ee masterate qaata da-dii ugu yaray ee shahaadada mastera qaadata ee weliba ku qaata imtiyaaz iyo sharaf chief maalintuu qalin jabinayay baa la damcay in la maamuuso waddanku uu maamuuso oo la tilmaamay inuu yahay nin yar oo shaqo weyn qabtay oo da-dan uu ku qaatay masterku aan horeba loo arag cid ku qaadata da-datan habeenkii xafladiisii ee qabcadii yarayd madaxa loogu soo xidhay ee maryihii lagu qalin jabin jiray loo xidhay ee shahaadada loo dhiibayay buu ooyey dabeetana mudiirkii diinkii jaamacadda wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa min shiddati alfarax inaad la ooyeyso farax daraaddeed maanta caawa farxadda ku haysa daraaddeed baa ilmada kaa keentay wiilkii jief la odhan jiray baa wuxuu yihi igamay keenin min farati sacaadati buu yihi min farati tacaasati shaqinimadayda iyo taciisnimada liidashadayda iyo noloshan aan ka rajo dhigay ayaa iga keenay buu yidhi oohinta waxaan moodayay markaan shahaadaadkan sare iyo waxaan xaqiijiyo inaan farxi doono oo qof nolosha wuxuu ku farxay gaadhay aan noqon doono laakiin ma aha buu leeya waxaan kasii qaaday un warwar iyo qalaq iyo diraab nafsigaan kasii qaaday wax macno ayay samaynaysaana ma jirto iyadoo xafladdii labaduu hore isaga tegay wuxuu go-aansaday inuu bridgeka dheer ee maraykanku iska daadiyo inuu iska tuuro america waxaa ku yaalla bridge la yidhaha golden gate waa meelaha ugu waaweyn ay ku faanaan maraykanku buu ka mid yahay laakiin nasiib darro waa meelaha ugu badanee qofka doonaya inuu istilaa uu ka soo boodo xalay markaan soo socday waddankiina halkan port elizabeth iyo udhexaysa cape town baa waxaa la itusayay dooxa ku taalla oo valley nager magacaynkaasi oo kale leh oo booraan laga boodaa wixii isdilayaa tagaa laygu yidhi kiinana golden gate waa sidoo kale waa bridge weyn oo maraykanka caan ku ah laakiin dadku wuxuu u adeegsadaa intuu fuulo inuu ka boodo dabeetana u dhinto chief uu socday si uu golden gatekii uga soo boodo isagoo kusii socda meeshii ayuu meesha agteeda wuxuu ku arkay niman aan dadka u mariya ekayn oo ka gedisan oo iska farfaraxsan oo meelo fadhiya oo dhalinyaro ah qoladii buu u yimi wuxuu ku yidhi su-aal maydin weydiin karaa fadal bay yidhahdeen ha maxaa ahaydeen buu yidhi idinku waa niman dhalinyaro oo muslimiin oo arday ah waxay yidhahdeen waxaanu nahay dad muslimiin oo caynkaasoo jaamacadda dhigta waa kaasoo waxaana si aan ula faraxsantiin idinku waa maxay buu yidhi way soo kaxeen waxay idhahdeen inakeen gurigoodii bay geeyeen gurigii uu yimi waxaa arkay guri yar oo cidhiidhiyo wax badaniba oolin oo dadka masaakiina gurigooda wuxuu garan waayey dadkan noloshana gurigan kaga nool intana leeg ee haddana faraxsan ee noloshu aanay dhibta ku haynin maxaa rumaysantiin buu markaa weydiiyey waxay u sharxeen islaamnimada iyo waxay tahay iyo iyagu waxay rumaysan yihiin wuu islaamay dilkiina wuu iska dahayay waxaanu la baxay jacfar min daaciyaha maxaa keenay dadkan inay nolosha ka quustaan xataa soomaalidii u tagtay galbeedka ee dacfi iimaanigii uu ku dhacay siday u fakerayeen u fakere maadiyaad ka bataa iminka ugu istil badan iyaguna soomaalida marka la eego magaalooyin baa la helayaa soomaali dhowr iyo 10 qof ay marayaan dadka istilay mid tareen isu dhiga iyo mid daarka boodaba waxa isweydiinta le wuxuu yahay dhulkii ladnaa markuu dadku tagay inay badhaadhaan baa la eegayay maxaa keenay inay istilaan colin wilson nin la yidhaahdo ustaad maraykana baa wuxuu yidhi isagoo new york sifaynaya ghitaaءun jamiil lixaalatin min aلtacaasati waالshiqaa buu yidhi waa dabool fiican buu yidhi laakiin dabool qurux badan oo hoostiisa haddaad eegta buu yihi waxa ku jira waa ticaaso waa kadeed iyo shaqinimo buu leeyahay taarixan dhaadheer waxba heegan buu leeyahay new york ku yaalla dadka jooga waa dad ashiqaa buu leeyahay dhibi haysato shaqiiqiina
maalkii wuu noqon waayey saciid